madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa goor dhow u hambalyeeyay dalka Masar iyadoo safarkiisa ku aaday maalmo kadib markii uu ka soo laabtay dalka Bundi iyo Djibouti. Waftigii madaxweyne Farmaajo ee uu ambabaxay dalka Masar ayaa ka qayb galay shir madaxeedka Afrika iyo Yurub kaasoo ka dhacay magaalada Sharm el-Sheikh. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu la kulmo madaxweynaha Masar Cabdi Fataax al-Sisi oo xilligan ah gudoomiyaha midowga Afrika iyagoo ka wada hadli doona arrimo kala duwan. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu dhigiisa Masar kala hadli doono xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale madaxweynaha intaa halkaas uu ku sugan yahay ayaa waxaa la filayaa inuu kulmo kala duwan la qaato madaxda ka qayb galaysa shirkaasi ka furmaya dalka Masar. Shirkaasi ayaa inta badan waxaa ka qayb gali doona hogaamiyaasha dalka Carab iyo madaxda midowga Yurub, waxaana lagu soo bandhigi doonaa qorshaha midowga Yurub ee dalka Carabta. Masar ayaa ka mid ah dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya, waxa hore uga qayb qaadatay dalalka diblomaasiyadeed ee ay waday oo ay ka mid ahayd xalinta xiisadda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta inkastoo aanay guuleysan. Waa Muna Dahab, Telefishinka Star.